qaar ka mid ah hal abuurka suugaanta Soomaaliland oo maalmahan ba ku sugnay xarunta gobolka Sanaage magaalada Cayeri Gaabo si ay uga qayb qaataan xal u helidda shaqooyinka ka soo noqnoqday degmada Xeelfween ayaa waxa ay xalay caway suugaaneed la qaateen dhalinyarada gobolka Sanaag waxana kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay hal abuurka suugaanta Soomaaliland iyo kuwa Sanaag dhalinyaro haween iyo dadweyne aad u tiro badan waxana ugu horeyn baa li xal abuur madasha marti oo ahaa dhalinyarada Sanaag halkaas kula wadaageen suuganka hadlaysa muhiimadda nabadda wadaniyad jacayl iyo suugaan ay hal abuureen gobolka Sanaag wadan waliba oo adduunyada ku yaalla ama magaalo kastoo adduunyada ku taalla waxay u eeg tahay uun siday dadkeedu u ekeysiyaan waddankeenna innagaa maanta siduu yahay ku eegi karna innagaana intanu halkaa u yaalla intanu ka qaadno meel kaloo ka sarraysa gaadhsiin karna markaa waxaan dhammaantiin idigu boorinayaa inaad qayb ka noqotaan nabadaynta iyo horumarinta waddankeennaba danta guud kamaan hadhin baaqiina maan gabin guubaabadii iyo guntadaydii maaday dadku garabsigayga iyo gacalkayga weeyo kamay maayo jeeraan guryasama ku beego anigoo ka guuro golka seexda mooye inta geeri moogahay gabay loogu heeshiyo walaal maasa kuma gabo walaal guulahoodiyo walaal guulahoodiyo galadooda mooye galab qura dhintoodiyo gaf waxyeelo kuma rido qof damiir ku gubaya goldonooladiisa iyo ummadiisa gaasiran kama gaabsan karaye inta dunida guud aal gorofkayga ay dhaa inuu goror ka soo dhaco walaa waa gilgilaya hees jacayl oo leh heesta waxa la yidhaahdaa hiil heesta waxa ku saabsan tahay marku qof qof jeclaado yaan lala ooyine ha lagu yidhaa waa siradkeed waayo qofkii dhow wuxuu maad siyeelaysa haddaad la calaasho waxay heestaas sheegaysa waxaa tiraahda waxaan eeday aniga alla ilaahay ammaanay haddaan ooyo yeelkay ilmadaydan qubatay kamaad iman ishaydiiyo indhihiyo budoodii uurkii ku soo diray caashiqa ilowdhe ha eedayna ruux kale ikhtiyaarka noloshiyo arrinkaaga gaarka aadmiga markii aan sameeyey hargeysa siraadan baa la yiri war gobollada galbeed baad ku badisan kadibna waxaan sameeyey heesta la yidhaaha ceer gaabo hore waxaa haysaa diba waxoogaa aan islaahdu qisooyinka heesaha aan sameeyey qaarkood artifitas la yidhaaha single man iyo dadku yidhaahdeen waxa la yidhaaha carmal waxaa qaada fanaanka mursal muuse cumar cadrad yahay gayaanka nasiibka marka la cugo ayaa ereyadeeda ku jira waxaanu saarannahay gaari crowna waxaan filayaa gaariga inaan u waday waxaana la socdaa nin wuliyaah oo taqaanaan oo telefoonada ka dhex hadla khadar maxamed cakulle iyo mursal muuse cumar waana waqtiyadii mursal soo baxay ama maxaaday dadku ay heesihiisa cusbaayeen ee ay raadsan iyo heesahaas ay suuqa haysteen gabadh ilaahay qurux siiyey oo habjoog iyo qoton iyo laxaadleh ayaa xaggaasoo kale nagaga soo baxday sidaad ogtihiinna waxaan maranaa waddada ninkii arkay baa arkaye waddada horumartay guuleed marka jiladkeennu waa laba haad markaad haadkan marato haadka kale baabuur kale ku soo jirta bas baa naga horeeya bas askuna halkay dhigtaan waa taqaanaa kadibna gabadhii baa soo dhawaatay annaga laftigayga waxaan damacnay inaynu istaagno markastoo ay gabadhii soo dhawaanayso way soo dhawaatay nasiib wanaagana aa gartay waxay noqotay gabadh aan aqoon fiican u leeyahay guurkeedii iyo guurgalkeedii labadabaan ogaa kadibna waxaan isku dayay inaan nimankii saaxiibaday ahaa baro waxaan kuuri gabadhan heblaayaa la yidhaahdaa waxaan magaca inaan gabadha ku xusay uga tegay dee ninkii qabay baa nin noqonaya soo maah markaasaan magacaanta soomaalida caadigii cudoon oo kalan kusoo diray waxaan kuuri gabadhan waa heblaayo waa ree hargeysa waa gabadh qurux badan waa gabadh midabkeeda aad ka garan kartaan hishoodkeeda iyo dhaqankeeda iyo gaarinimadeeda iyo garashadeeda markaa maarin dhalaad xibay ahayd waxba kuma darin gabadhii markii aan isbaray ayay gabadhii cod hoose ku tidhi ammaanta haddaan leeyahay nasiibkayga ma xumaadee kadibna mar keliyaataan ma xasuustay in mursal iyo khadar ahaa mid baa yidhi walaal nasiibku siduu kaaga xumaaday iyadoo nimankii kale ka xishoona soo daaqadii ii taagan bay waxoogaa igu soo foorarsato waxay tidhi waa lay furay kadibna heestu sidaasay ku timid ereyadeeda waxaa ka mid ahaa nin xunciil ku kubaday rag baa uga caagin haa ninkasa way halkan waxaan ku hayaa caawa maase la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa yaa sanaag ku soo bara hadda waan idinka sheekeeyo sheekeyro gaaban lix sano
ayaa waxaan ku hamiyay inaan caawo halkan soo istaago maasada ka akhriyo 2012kii aan ogow ma jooga ayaa inaan reer Sanaag ah oo waxa ka tagay wax ka jaamacad ka dhiganayay ayaa gabadhi subax anagu anoo ag taagan bay weydiisay subax buuxa xageed ka timi marka suuri Sanaag sekti Sanaag hal xageed ku taala tuulay boodi Sanaag ma yahay maxaa fadhna caas dabeena hadalkiina tan ka caroway yana maasada san simi marka aan xilliga aan maasada sameynayo mabaan arag ba Sanaag ay allah la ayn ka weertaa laakiin waa maqli jiray marka wax alaab wixii maqli jiray baan bartan ku soo koobay magaalooyinkii goboladii goobihii quruxda badnaa dalxiiska loo tagi jiray laakiin hadaan imka hadda waan ibiyo dib ka saxbaan isla laakiin waxaan isii dadka la leeyahay kula eegan hadhu iga ku sixi doorwaanka wax kala dib koorna dulkaas badan adduunyada dulkaas badan adduunyada bulsho waliba meel bay ku bikaacsataayo dalxiiskana la booqdaa baladkeenu kala duwan quruxdana u kala bilan nimcad iyo barwaaqada rabbigay u kala badi dhanka barisidiisuna buudkiisu waa gaar allow yaa baxaan baxa baabuur ku saaro boorka iyo siigada buska ka ilaasho inaan qurux badan baxaydo marka looga qabo allow yaa baxaan baxa baabuur ku saaro boorka iyo siigada buska ka ilaasho barqa ciil afweynayo kugu beega subaxnimo bilow iyo socodku yahay wali hawsh way socotaa bilow iyo socodku yahay yaa sii ballaansho badan iyo dhankeediya ilaama iyo ciil buu baalaha hadaaftumo dhaharku ugala baarama laasqoy bartiidii iyo bilicdii xiis iyo tabca oo barwaaqa meel kaaga baaqo badda maakhir kula taga ruuteena daaliyo daalo daalo agweelkeena weyn ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba hoos siyaadiyey hadiraagu baa wax weyn dadku kuma gaboobo hadduu nimankii darwiishkii birta daabka haystaa weli doob la moodaa marka isagaa soo xiganaya soo qaadanaya buurteenii daaliye bartu abahad rabay yiri hadduu ruuxu baqo jiro daadu kama bidhaanto muruqa u buuxo uu goodayaa weli duhru aan u dhacad jirin daruuruhu isbiirsheen yaa meel bannaan iyo dusha kuula baxa oo ku bilaabo sheekada waa magaalo barakale waa magaalo barakale ceerigaaba meel bilan baryayaa ku geeyo bartankeeda maalmiyo halkii beerta xaajiga ballan kugula yeesho kula booqda galabtii beeraheeda quruxda dhulka doogu bilan yahay dhulka doogu badan yahay isha maalin boogataa kama xiisa baxayso waa u soo buseeshaa dadkeeduna waa ceergaabo dadkeeduna bashaash iyo wadabaari weeyo madbalada nicab oo barakaysan weeyaan baradaad ku nooshiyo halka ay joogto weeye baradaad ku nooshiyo bartan u dalmaa hee hee taariikhda bilatiyo aad buugta gelisidee yaa Sanaag yaa Sanaag wuxuu warshaafiyo goweynaha lulin weeran dhagareede weligii waxyeelada xigaal kama wantowdaane wajigabaxa aabta la waqin kama wayigtaane weli blaysku sheegiyo nacdiir kama wadaacdaane wala low gabaanti iyo wax tiran kama warkeentaane wasiistiga ma daysan haddana guul ma warisaane silkiin aysan wiiqin rag baa wacdidiyin waadigii cadaabtiyo tullay lagama weynaane laciinkiiyo waswaaskaa rabtaa waran u loogtaane wabinkii dhawaaqaaba waa idin waraabsaane waxsigii dadqaadkeed qabiilka ugu waabtaane waa dhuuni waayeel hadduu walafku kaa qaato waa waran colaad iyo dabshida odayga waashaaye adiguna wadkaagaad hormada waa hub leedahay filkiina hayso wiiqina rag baa wacdidiyin waan joogin kaan garan berina meel wadi waaye wanaagaaga ruux jeclaa qoon kuma wacaasaane waana iyo tusaalaba hore uga hadlayseene wadadoo la seegiyo dadkoo talada weydaarta wabi laguma ontiraa hadday garasho waayaane filkiina hayso wiiqina rag baa wacdidiyin heruwadiiyo haddaan yoolka iyo hadalka soo oodo hayinimo kolkaan naco kolkaan haanta kor u tuuro habkii layli goortaan ordeen himesho dhiiloodo hoggaan iyo sidii dabarada ay ugu howlgala ee haraatina intaasaa ku filan haamad laystare ee habkii dhaqan hanaankii garaad haybad la tahaye hanadnimo adoon boqor cismaan ku hanayn rabaye dhowaan baad huluulaha xabsiga haw ka soo odhane higaalaha dhammaan soo abtara ceebtii ee halina ugu dambeyntiina waxaa dhalinyartii kulankaasi ka soo qayb gashay halkaasi su'aalo ku saabsan suugaanta ay curiyeen iyo doorka ay ka qaadan karaan nabadaynta ku weydiiyeen halabuurka suugaanta Soomaaliland kuwaas oo ay abwaanadoon halkaasi si waafi ah su'aalahaasi ugaga wada jawaabeen wa Yunis Sheekh Axmed Universal TV Ergaabo